halkan waa suuqa xoolaha ee magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa ka jira ganacsi kala duwan isla markaasna waxaa la isku diyaarinayaa Eid al-Adha oo maalmo qura ay ka arsan tahay. Suuqa xoolaha ee magaalada Baydhab waxaa la keenay xoolaha kala duwan sida ariga, lo'da iyo geeliga, waxaana halkan ka jira isbeddel ganacsi, waxaana la dareemayaa qiimaha xoolaha la kala siisto inuu yahay mid aad u qaali u ah. Qaar ka mid ah dadka ganacsada xoolaha kala duwan ee suuqa xoolaha ee magaalada Baydhab ayaa wax ka weydiinay dareenkoodii ku aadan iyo isbeddelka ganacsi ee ka jira suuqa xoolaha ee magaalada Baydhab maadaama Eid al-Adha maalmo qura ay ka dhiman tahay. Ciidan ay tahay ciidii loo tirgalay xoolaha in la qalo. Runo ganacsiga hadda saadan roogo baajay meesha liyaha ganacsi arday arday ganacsiga kooyto iyo nayto ganacsi shalan jar bahe oo dowladis 30 shan meelah sa deere sagaar iyo hirib dhaho arday bariibis 30 ka deere anta kale aan ad aragday 17 17 meelah sa hoosay waalada oo bariimada iyo shan jar dhil jar ka 17 lama 17 deere aan arday gaar sa sa ganaaji tan shal dareer gaar ji meeli bariimis 30 ka deere sa ka ha qurbiida ad aragday qurbo oo ila marja farqan ka deere asku jara feeli kanaas yeenu ga feeli arday gaar haal ji saasa iyo waayay markii idi aan rafka dhaw bal qoran ah idi aan rafta dhaha zaraadi hadda walaa oo kasto hadda beejey walaa kasto qoy walaan qoran qoran ko hay ganacsiga maadaama oo idiyana arwaati irinka oo kala saaso karmo tan lay ka jarna birinka galaana irin gola irinka dum galaana irinka hadda suun heer abtan eed eeda yan rooga banajeer feeli neef ku bariimeed lama milyan ga tiire lama milyan shan boqol milyan toddoba boqol shan ka dadu hay irinka beejey feeli eedan rooga eedan ka dadu hay walaa beejey tigeeg id maadaama idiyat naga tii walaa qordhisinya loodan waab eed eedan ka feeli tan loodi bariimeed toddoba milyan siyad milyan sagaal milyan ila ma tumo milyan loodi dhamaysay tumo ila ma tumo isidda loodi dhalaantay tumo 4 tumo ishan la diira sidii bariimeed ishar feelita ad maadaama waa weyn yahay hadda 100 milyan iyo 900 milyan iyo 100 milyan yar shalka dadu hay isbeddel jiray markaa haas kana dhan jaraan sidii ishar feelita bariimeed isugu tiyo tumidi bariimeed tumo ilama tumo meelaha sa diira maadaama hadda idi naga tay doodi sa feelita ishan ad doodo ila ma shee jiray 7 isiyad 9 yar shalka dadu hay alhamdulillah may eed eed han dhawayna eed il adha eed ha dhawayna tamadi baragayte inta ma sida ku dareerto suuga qiimaha oo eedan korori sida oo loodi iyo gaal irinka dhadtiyo kulisho eedan gadama hayaan oo waana sababi eed ha dhawayo shee marka qiimaha eeda gaal gay maadaama magaalooyinka Soomaali guda gobolada guud lagu sheenaay hoola oo yaani eed eed gaal gayn intan eed laakin dhowaa eed awdi eedanka gaalowaan marka soo dhawaynta saka jarin waayay marka ma isbeddela jiray eedu maadaama maalmo kooban ka dhiman gaalaga erinkii loodi isbeddela jiray ha isbeddel adi barayta ee hoola wala sanka gaalowaan isbeddelkaasu neefki loo yatu mumilyan lagaday 100 milyan 9 milyan lagaday marka gaalas isbeddel weyn way isbeddelkaas oo sheen iid sababtiya marka isbeddelkaas jar iidan waa erin lagaday haye lambool way gaday sadu way gaday afar way gaday shan way gaday lama way gaday wal ilaahay bidan hal nasiib walaal fagaayna ma helaa eediyad ee aanu aniga tobna hadda alxamdulillah waaye marka iidun iid aan afwaas aan rafu alxamdulillah barwaaqi ka galahay insha Allah ilaahay idin yey haye barwaaqi ninka galahay marka ta hawlan wa sheen tiinta ku dhigay baadiyo sheen baadiyo ku sheen bare ka ku gadi dara ku gadi baadiyo ku gadi baadiyo sheen tii baadiyo ku gadi dadki sheen ku gadi anina ganacsi aha laba tan ku sadan ku afar tan ku ku weydiyay wa yela ah wal kala oo amal kale ima hayn shaqada ba tan leeyo shaqada in tan leeyo marka iidun ku aran isbeddel jiray ma sha Allah ma sha Allah haddii ku hor isbeddel ma aran wal fayl ma fayl na hada ma sha Allah Cabdirashid Rashka warbaahinta kasmo suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo.